meesha waa aramix, waa delivery bay qabataa alaabaha lagu diriya, lagu caalamka ka mid a waa lagu diriya online baad wax ka iibsan kartaa. Waa kambani aad u weyn oo caalami oo international ah oo caalamka meel walba ku yaala. Wixii alaabaad u baahantiin oo kale la dirayo Ingiriiska, Maraykanka, China, Europe lagaala soo qaadayo, qiimo fiican baan lagu siinayaa, wana lagu soo dhawaynaya soo dhawaada la leeyahay. Dad fara badan oo ku daawanaya, sidee aad ugu sharaxaysaa systemka aad u shaqaysaan iyo xawiilaadda alaabaha? Horta wallahi dee waa sida xawiilaadda caadiga weyaan, waana express weyaan oo saddex service baan leenahay. Waxaa loonahay service la dhahdo cargo oo alaabaha cargoga oo kale waa la diraa, alaabaha expresska oo kale oo waraaqaha degdega waa la diraa. Waxaan leenahay barnaamij kale oo la dhahdo showmanship la dhahdo oo aada ugu tahay imika casrigan imika duwan ee technology-ga, waxyaaba badan buu iska bedelay. Adoo xagga soo fadhiyaad online iska iibsan kartaa alaab, baad iibsan kartaa Amazon, baad geli kartaa eBay, baad geli kartaa alaabaha waad iibsanaysaa, xaggana lagu keenayaa. Adoo xagga iska fadhiya ee alaabina lagu keenaya. Ka warramay quality-ga alaabaad kala xabisheen xilmeyd ka saaray khasab weyaan, waa shirkad international oo caalamiya weyaan, ma garatay meel walba xafiis baan ku leenahay. Waxaan doonayaa dad fara badan oo ku daawanaya ad fariin u dirto oo doonaya in ehelkooda dawooyin alaaba isku kala xawilaan. Aad iyo aad aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, service fiican baan usiinana. Waxaa leenahay soo dhawaada, waana aramix.com aan ugaalna. Imise wadan bay ka aasaasan tahay? Waxay ka aasaasantahay ilaa dhowr iyo konton wadan bay ka aasaasan tahay. Waana international weyaan, caalami, meel walbana ku yaalaan, waqti yaroo gaaban ayaa alaabtaada kugu gaadhaysa, lagaana soo qaadayo. Waxaa leeyahay soo dhawaada.